rag looga shakisan yahay in ay al-shabaab yihiin ayaa shaqaale kenyan ah waxa ay ka afduubteen magaalada Wajeer ee gobolka Soomaalida Waqooyi Bari. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray. Sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, afar ka mid ah shaqaale dhisme ka waday deegaan ku yaala ismaamulka Wajeer ayaa kooxa hubeysan xalay fiidkii waxa ay ka afduubteen halkaasi, iyadoona loo badinayo kooxahaasi in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Dadkan shaqaalaha ah ayaa waxaa laga afduubtay deegaan u dhexeeya Weelgaras iyo weliba deegaan kale oo lagu magacaabo Kontan oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada ismaamulka Wajeer. Ku-xigeenka wakiilka amniga ee gobolka bariga Wajeer ayaa waxa uu xaqiijiyey dhacdadan isagoo sheegay in ay ka warheleen koox ka tirsan ururka Al-Shabaab inay afduubteen shaqaale ka shaqaynayay waddo halkaasi laga dhisayay, iyadoona uu xaqiijiyey inuu badbaaday darawalkii gaariga u waday shaqaalahaasi oo uu sheegay inuu ka baxsaday isla markaana xaaladiisa haatan ay tahay mid wanaagsan. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay ciidamada ammaanka wadaan baaritaano aad u xoogan oo salka ku haya sidii loo ogaan lahaa halka rasmi ahaan kooxahaasi ay ula aadeen. Shaqaalaha ay ka afduubteen halkaasi waxaana loo badinayaa inay la soo galeen gudaha dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo toddobaad ka hor Al-Shabaab fal argagax leh ay ka geysteen deegaan ka tirsan ismaamulka Wajeer, kadib markii ay toogteen ilaa iyo 11 ruux oo ay qayb ka ahaayeen ciidamada dowladda Kenya, gaar ahaan kuwooda ka shaqeeya arrimaha ilaalinta xoolaha ay kala dhacaan beelaha deggan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxaana haatan laamaha ammaanka Kenya ay sheegeen inay dib ka soo sheegi doonaan natiijada ka soo baxda baaritaanada xoogan ee ay haatan wadaan. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi. Guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalla Cawad ayaa waxa uu guul ku tilmaamay heshiiskii ay wada gaareen beelihii ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Guddoomiye Mahad ayaa yiri guul iyo farxad ayay ku soo dhammaatay gogoshii nabadeed ee af barwaaqo halkaas oo lagu qabtay kulankii labaad ee xabad joojinta iyo heshiiska. Mahad Alla subxaana wa tacaala ayaa leh, kadibna waxaan uga mahadnaqaynaa reer af barwaaqo oo dhigay gogasha nabadeed iyo reer Tawfiiq oo si kalsooni leh u soo ajiibay taliska ciidanka qalabka sida xasilinta inta eebe waafajiyey in ay gacan ka geysato. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dowladda federaalka, beesha caalamka iyo maamulada ay quseyso ayuu ka codsaday in ay iska kaashadaan sidii adeegyo bulsho iyo gurmad rasmi ah loogu fidin lahaa shacabka ay ammaan la'aantu daashatay. Qaybaha bulshada Soomaaliyeed ayuu sidoo kale weydiistay in ay soo dhoweeyaan heshiiska taariikhiga ah ee lagu gaaray deegaanka af barwaaqo. Guddiga farsamada maamulo samaynta Galmudug oo ka hadlay ayaa waxa ay ka hadleen halka uu marayo dhismaha maamulkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa naga warramaya. Guddoomiyaha guddi howsaadka ee maamulo dhisidda Galmudug Cabdiqaadir Nuur Caraale ayaa wuxuu ka warbixiyey halka uu marayo dhisidda maamulka Galmudug, isagoona sheegay in howlaha Galmudug ay marayso meel wanaagsan, isla markaana ay dhowaan bilaabayaan magacaabista liiska xildhibaanada maamulka Galmudug marka uu dhammaado xalinta khilaafaadka maamulka Galmudug oo marayo meel gabagaba. Arrimaha xalinta khilaafaadka oo la xiriiro macnaha dhismihii maamulka Galmudug, guddiga khilaafaadka inuu fadhiyo maalmahanba, dhageysigii dacwadahana maalmahanba way socdeen. Waxaan darafyada kala duwana ayaan dhageysigaas u furnay, waxaana rajeynaynaa inaan muddo kooban lagu soo gebagabeeyo. Waxa aan u samaynayno xalinta khilaafaadkaasna ay tahay in maamulka la dhisaayo uu noqdo maamul ka madax bannaan iscaburin isboob. Marka waxaad ku kalsoonaataan Galmudug loo dhisi doono haddii Alla idmo, maamul loo dhan yahay dadkiisu ay wada dhisteen. Waxaad ogtihiin in Ahlusunna Waljamaaca tanaasul fiican oo wanaagsan ay sameeyeen dowladda federaalka iyo Galmudugba siyaasiyiinteedu ay la heshiiyeen oo la gaaray xal. Maantana cid ka maqan dhismaha Galmudug aysan jirin. Sidaa daraaddeed waxaan idiin sheegaynaa howl fiican ayaa socoto, si dardar leh ayay u socotaa, waana lasoo afjari doonaa waqti dhow. Waxaa loo gudbi doonaa magacaabinta xildhibaanada
marka khilaafaadkan la soo xiro marka kadibna waxa ku xig doona talaabooyinkii ahay dhismihii madoorashooyinka la xiriira sida daraadeed ummada Soomaaliyeed marka ay joogan gaar ahaan galmudug waxaan u sheegaynaa hawshii maamul dhisidda si xawaari xog leh oo wanaagsan in loogu guda jiro oo dhammaan maaragtay nin kasta dhici uu ka taagan yahay uu ka ciyaaro roolka ama doorka uga aadan waxaana rajaynaynaa maamul goboleed ka qurux badan waxyaalihii hore la soo arki jiray in loo dhiso ama ay dhistaanba galmudug maamulkaasoo ah mid loo dhan yahay qorshaha maamul dhisidda galmudug ayaa waxa uu ahaa in 17 bishan la doorto madaxweynaha maamulka galmudug sida ay shaaciyeen guddiga doorashada maamulka galmudug hase yeeshee arrintaasi waxaa ku yimid dib u dhac wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee soomaaliya ayaa ka hadlay maxbuus qaab xoog ah looga saaray isbitaal ku yaalla muqdisho kadibna u geeriyooday axmed maxamed ibraahin ayaa warkan noo haya xasan xuseen xaaji wasiirka cadaaladda ee xukuumadda soomaaliya maruu la hadlayay tv ga universal ayaa sheegay in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan taliyihii xabsiga dhexe ee xamar ay sameeyey marxuum xasan kurtun calasow oo xanuunsanaya inuu ka soo saaray isbitaal lagu dabiibayay sidaana uu u geeriyooday wasiirka cadaaladda ayaa sheegay inay socoto baaritaano la xiriira arrinta marxuum calasow ayna soo gabagabayn doonaan dhowaan alla haddii uu idmo maadaama shay weliba ay ka weyn tahay sida uu hadalka u dhigay in cadaalad loo sameeyo shacabka soomaaliyeed dhacdadan markaan maqalnay wasaaradda cadaaladda waxay bartay taliska sluubta in baaritaan hufan arrintan lagu sameeyo xog dhammaystiran loo soo geyo wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha kale arrintan khusayso taliyaha sluubta tallaabo qaaday wuxuu magacaabay guddi 3 qof ka kooban baaritaanka ay bilaabeen baaritaankaas oo la xiriira xaaladii u geeriyooday marxuumka meesha uu ku geeriyooday iyo waqtigii xabsiga naftiisaga soo waday oo ka soo baxay iyo jirada uu qabay marxuumkaas iyo duruufaha fara badan oo ku hareeraysanaa marxuumkaas xaaladdiis baaritaankaas wuu socda waxaana rajaynaynaa in baaritaan hufan ay noo keenaan taliska sluubtaas waxaa kale barbar socda maadaama xeer ilaalin ay leedahay kormeer shaqo arrimaha la xiriira xabsiyada ayagana waraaq baan u qornay aan ka codsanay ayagana baaritaan waafiya arrintan inay ku soo sameeyaan waxaan rajaynaynaa anoo ka hor dhacaynin baaritaankan jidiis inaan helno baaritaan hun kadibna aan qaadno tallaabo sharci oo cid allah cid lagu arko inay isticmaashay takal awoodeed misma ahee jibisay raacyada u yaalo shuruucda u yaalo ilaalinta iyo daryeelka maxaabiist geesta kale wasiir xasan xuseen xaaji ayaa ka dalbaday ehelada marxuum xasan kurtun calaso inay caasan meydka wiilkooda ayna ku qancaan baaritaanada ay wado dowladda soomaaliya haddii uu dhintay marxuumkii shariicadeena islaamkan culimada noo sheegaysaa waxaana faraysaa haddii qofku markuu dhintay in sida ugu dhaqsi badan la duugo duugitaankiisina markuu xaaladan oo kale qofku ku dhinto mise xaalada kale dabcan xeer ilaalintiya baaritaan samaynaysa ayada go'aan gaaraysa qofkii in la duugi karo haddii la duugi karin oo loo baahan yahay caddeymo markhaati hadhow la xiriiro fal dembiyeed iyo arrimo kale marka waxaa arrintaas iska leh xeer ilaalin marka waxaan leeyahay ahladii ay uu ka geeriyooday marxuumka dowladda insha allahu tallaabooyin adag ay qaadi doonta run ahaantii in la ilaaliyo maxaabista iyo xuquuqdood waa waajib sharcina saaran marka taas aniga ka shaqaynaynaa waxaan leenahay marxuumka xaala duugo maadaama shariicadeena islaamkii oo nafarayso qofka hadduu dhinto si dhaqsa in loo duugo hadalka soo baxay taliska sluubta soomaaliyeed ayaa shaqadii looga joojiyey tali xirsiile oo ahaa taliyaha xabsiga dhexe ee xamar kadib markii uu isbitaal ka soo saaray marxuum xasan kurtun calasow oo lagu dabiibayay xaaladiisa caafimaad isbitaal ku yaala gudaha magaalada muqdisho uuna u geeriyooday sidaasi intaa kadib qoyska marxuumka ayaa sheegay inaysan aasi doonin meedka wiilkooda inta cadaaladda laga horkeynayo talihii falkaasi sameeyey dowladda dhexe iyo maamulka hirshabeelle ayaa laga dalbaday in ay gurmad gaarsiiyaan qoysaska danta yar ee ku nool degmada mahadaay ee gobolka shabeellaha dhexe bashiir cali daahir ayaa warkan jawhar inooga soo diray maamulka degmada mahadaay ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa mar kale dalbaday in gurmad lala soo gaaro qoysaskii saameynta ee ku yeelatay fatahaa dubiga shabeelle deegaano hoostaga degmada mahadaay xilli muddooyinkii lasoo dhaafay qoysaskaasi xaalad adag oo dhanka nolosha ay haysatay gudoomiyaha xogeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada mahadaay saalax fuleel xaaji ayaa sheegay in haatan ay jirto in xaalad adag oo dhanka nolosha ay haysato qoysaskaasi saameynta ay ku yeelatay fatahaa dowbiga shabeelle
aatana loo baahan yahay in gurmad la gaarsiiyo waxaana uu tilmaamay gudoomiyaha hoggaanka inay ugu daran tahay Mareykan ay ooyin in lala gaaro dadkaasi baaritaan lagu sameeyo cudurro halkaasi ka jira oo haysta dadka ku dhaqan deegaanada fataada ee saameynta ay ku yeelatay degmada Mahaday ugu dambeyn gudoomiyaha hoggaanka arrimaha bulshada ayaa ugu baaqay maamulka Hirshabeelle dowladda dhexe iyo hay'adaha inay gurmad la gaaraan dadkaasi saameynta ay ku yeelatay fataada wiiga Shabeelle deegaano hoostaga degmadaasi Mahaday xaalada waa iga cadda as ee arrimo bulsho ahaan anigoo u marfinaya UN-ka dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga WFP ma aragtay gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo madaxweynaha koonfur galbeed cabdicaziis lafta gareen ayaa ka wada hadlay xariga sheekh muqtar roobow oo dowladda soomaaliya ay gacanta ku hayso kadib codsi ka yimid odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi axmed saadiq cabduqaadir yarow ayaa warkan baydhabay nooga soo diray gudoomiyaha golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa xalay kulamo gaargaar ah la qaatay madaxweynayaasha maamulada koonfur galbeed iyo hirshabeelle kulamada oo ahaa kuwa albaabada u xiran ayaa haddana kulankii dhex maray madaxweynaha koonfur galbeed iyo gudoomiyaha golaha shacabka waxaa looga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen codsi ay shalay soo jeediyeen odayaasha dhaqanka beesha uu ka soo jeedo sheekh mukhtar rubu abu mansuur kaas oo ahaa in si wada jir ah ay uga howlgalaan gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal iyo madaxweynaha koonfur galbeed cabdicaziis xasan maxamed lafta gareen sidii xurriyadiisa dib uugu heli lahaa mukhtar rowe aw mansuur oo muddo sanad iyo lix cisha u xiran dowladda federaalka soomaaliya labadan mas-uul ayaa ka wada hadlay arrinta mukhtar rowe aw mansuur inkastoo aanana warbaahinta la hadlin oo ku aadan qaabka ay u wajahayaan haddana waxaa la filayaa in kulan uu dhex maro odayaasha dhaqanka beesha uu ka soo jeedo mukhtar rowe aw mansuur iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynahaba kaas oo ay mar kale odayaashu ay codsanayaan in si wada jir ah ay ula kulmaan labadan mas-uul si ay cadaadis ugu saaraan in dowladda dhexe ee federaalka soomaaliya ay dib xorriyadiisa u siiso mukhtar rowe aw mansuur axmed cabdulqaadir yarow axmed saadiq radio kulmiye baydhabo ciidamada liibiya booliska ayaa dad shacab ah dil iyo dhaawac waxay ugu geysteen xadka ay wadaagaan somaliland iyo ethoobiya cali cilmi salaad ayaa nooga warramaya wararka ka imaanaya deegaanka alibadi ayaa sheegaya in ciidamada liibiya boolis ee dowlad deegaanka soomaalida ay dad shacab ah dil iyo dhaawac ay ugu geysteen xadka ay wadaagaan ethoobiya iyo somaliland ciidamada ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo deegaanka alibadi ee gobolka gibeley ee somaliland waxa ayna dileen hal ruux halka laba kalena ay dhaawaceen ciidanka ayaa ka soo galay xuduudka ay wadaagaan somaliland iyo ethoobiya ee ku taala alibadey kadibna waxay u soo dhaafeen dhinaca somaliland lama garanayo sababta ay ciidankaas u soo galeen magaalada alibadey iyo sababta ay rasaasta ugu furan dadka shacabka ah dadka geeriyooda ayaa waxa ku jira wiil dhalinyaro ah oo ay haleeshay rasaasta ay ciidankaas fureen allah u naxariistay wiilka geeriyooda ayaa waxaa lagu magacaabi jiray cabdinuur aadan waxaana arrintan xaqiijiyey gudoomiye ku-xigeenka xisbiga kulmiye muxudiin cabdishiil ciidanka somaliland ee ku sugan xuduudka ay wadaagaan somaliland iyo ethoobiya ee ku yaala alibadey ayaan ka badnan afar askari maadaama ayna wax iska caabinaha ay la kulmin ciidanka liibiya booliis ee soo galay maaha markii ugu horreysay ee ciidanka liibiya booliis ee dowlad deegaanka soomaalida ay gudaha u soo galaan dhul soomaaliyeed islamarkaana ay dad shacab ah ku laayaan hase yeeshee dhowr jeer oo hore ayay dhacday inkastoo maamulka jigjiga uu madaxweynaha ka yahay mustafa maxamuud cumar cagjar ay cudurdaar iyo raaligelin ay ka bixiyeen